xildhibaan maxamed cumar ceymuy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay gobolkani shabeellada dhexe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tini jowhar ee caasimadda maamulka shabeelle ayaa waxa uu kaga hadlay amni darada iyo burburka waddada xiriirisa magaalooyinka muqdisho iyo jowhar waxa uuna sheegay inay waddadaasi ka muuqato burbur aad u baahsan waxa uuna ugu baaqay shacabka iyo maamulka shabeelle inay mudoobaan islamarkaana meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka al-shabaab si loo helo amni iyo wada dhisan waxaa sidoo kale uu sheegay in xilligii doorashadii 2016-kii musharaxiintu iyo ergooyinka ay soo mareen waddada balse hadda aan la ysku aamini karin wallaahi horta baq waxaan u jeedinayaa awalan degaan doorashada aan joogo dadkoodu joogo reer hil shabeelle maanta inay maslaxada dadka iyo deegaanka ay fiiriyaan midnimadooda ay ku dadaalaan deegaankii waxqabadkiisa ay ku dadaalaan dadkii nabadiidka ee dadka nolosha u diidan la dagaalankooda iyo sidii wax ugu qaban lahaayeen inay ku dadaalaan waddadan meeshan taagan ee maanta dadkii aanan iska bixi karin ina diyaarad lasoo raaca mooyaane dadkii kaleentee dayarta ahay waxa hadda waxa uu taagan waa shacabka meeshan anaka xilligeeni deegaan doorashada sida aad ka shanqarinaysid waxaanu ku imaanaynay gawaarida halkan waddada waa furneen hadda markaad aad soo bixayso aad jowhar soo aadayso garoonka markaad gelayso aad rabto inaad jowhar aad soo aado garoonkii international airport ee aada cabdul cismaan sharciga oo terminaalka u qaba waxaa tahay markay ilman indemonoga 5 saac oo kale marka diyaaradda aad soo baxay ay diyaaradda soo baxaysa take offkeeda u yahay waa inaad 2 saac oo kale inta garoonka aad ku jirtaa mini 3 saacadood garoonka dhex taagnaanay waa mala waqti dheer waa 3 saacadood iskaba daaye 1 saacibar inaad xamarka soo baxdad jowhar ku iman kartaa 1 saacibar intaad garoonka xamar aad dhex joogto inaad baabuurkaaga soo qaadato ee aad xamarka soo baxdo adoo baabuurkaaga wata ayaad jowhar iman kartaa intaasna waqti wuxuu kaaga luma inaad garoonkii xamar international aadan cadda airport aad dhex taagnaatid welibada diyaaraddii jowhar soo adileed markaas lagu yiraahdo markaad garoonka aad tagtay markay ku balamiso 5 saac subaxnimo laga yaabo adigu 3 saac tegay haddana in lagu yiraahdo 1 duurnimo ama 2 duurnimo bixay oo gobol hebelay ka imaanay imel hebelay ku maqantahay sa darteed dhibkaasi waxa waaye horta alla nabado anaka isbatnay waxaa loogu baahan yahay sidii looga bixi lahay waayo meelan 1 saac hadda aan ku iman karno hadda waqtiga xaadirka aan kula hadlaayo inaan gaarigayga inaan qaato aan hadda xamar intan u baqoolo ama aan aado aan tegi karago in 6 saac iyadoo la gaarin un hadda aan tegi karo hadda haddaan iraahdo garoonkaasaan tegaya diyaaradan sugaya ee laleeyahay waxay imaanaysaa 5 galabnimo waa ujeeddaa dhibka meesha naga haysto marka waxaan leeyahay waxayna ku xiran tahay midnimada reer hil shabeelle shacabkeeda iyo dowlad goboleedkeedaba iyo dowladda dhexeba in arrintaani xal loo helo si maanta meeshaasi waddadaani ay u furanto waxaan wax weliba lagu qaban karaa si wadajir ah in gacmaha laisa qabsado hal meel looga soo wada jeedo wax kasta oo khilaaf aanaha meel laska dhigo wax khilaaf uu faa'iido uu leeyahay ama horumar uu leeyahay ma jirto midnimo wax lagu waayena ma keenaayo wax la yidhaahda khilaaf iyo isahaysi haddii mid la yahay maanta nimankan meesha ku jira waa niman anakan waafa nuulnuqood ah nugusinjeer nuulmudoo nala dhashay oo wax laska qaban karo waay wax loo qaban layahay waxa waaye maanta xafiis waa kula jooga wasaaradda waa kula jooga hudhalka waa kula jooga waa adagay ka mid yihiin saa darteed haddii laakiin loo midoobo wax weyn ayaa la tari karaa oo laga qaban karaa waana laska qaban karaa waddaa sheegtaa meel kasta waa laga qaban karaa waa laga bixin karaa dhismooyinka waxyaabahay waxaa nabi yihiin ee gawaaridii iyo shaqooyinkii la qaban lahay waxyaabahaasaa ka mid ah laakiin haddii mid la noqdo oo waxaasoo dhan looga midoobo waxaan leeyahay shacabka soo reer hil shabeelle meel kasto ay joogaan arrintaasi taxadirkeeda ayaan ugu baaqayaa inay muujiyaan oy midoobaan oy garbaha isqabtaan ee dadka horumarkooda diidan hal meel ugu soo wada jirtaa si horumarkooda u gaaraan dalka iyo deegaanka hil shabeelle u horumariyaan shirkan jaraa'id ee uu jowhar ku qabtay xildhibaan maxamed cumar ceymuy oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli baarlamaanka soomaaliya uu fasax ku jiro isla markaana uu booqasho ku joogo magaalada tini jowhar ee caasimadda maamulka shabeelle cali taliye cabdi warbaahinta shabeelle jowhar